dawadayaal kusoo dhawaada warka duhuray calan sida media. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe sare gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay calan sida media oo heshay xuku saabsan in filla Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib u dhigto doorashada dalka ka dhacaya bilowga 2011-ka, si kastaba ha ahaatee 7 bilna ay ka dhiman tahay baarlamaanka, taas oo la qorsheynayo in baarlamaanka dib loo dhigo. Sidoo kalena madaxa sare ee kursiga filla Soomaaliya, madaxweynahana dib loo dhigo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la leeyahay wuxuu naqshad cusub ka xariyaa Abi Axmed iyo dalkaasi Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, yuxyuux xoogan ayaa socota filla Soomaaliya. Xisbiga madasha qaran ayaa ayagana doonaya in ay shir degdeg yeeshaan haddii ay iminka ku dhawaaqaan Shakriib Itoobiya ka dhacday shalay. Si kastaba ha ahaatee, warar hoos ayaa soo baxaya Farmaajo Khayre oo damacsan muddo kororsi xilli loogu ama xil loogu dhigto cudurka caabuqa 19 ee adduunyada halkeeyay. Si kastaba ha ahaatee, dalkeena Soomaaliya aad ugu yaryahay. Haddaba calan sida media oo baaritaan xooggan gashay islamarkaasna kaashanaysa saaxiibada filla Soomaaliya ayaa war xasaasiya soo saaraysa. Xisbiyada mucaaradka dowladda ayaa walaac xooggan ka muujiyay in muddo kororsi ay sameyso dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilli uu dunida faraba aan ku hayo cudurka caabuqa 19, islamarkaasna saaxiibka ugu weyn ee garabka midig ee madaxweyne Farmaajo waa Abi Axmed oo shalay ku dhawaaqay qoladii xisbigoodii iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ay dhaheen in la qaban karin doorasho dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale xalay xilligii hore waxaa la sheegayay guddiga madaxa bannaan ee hogaamisa Xalim Yari inay yeesheen shir albaabada u xiran, islamarkaasina ay rabaan inay halkaasi warmurtiyeed kasoo saaraan, taas oo ladaba kacayo sheekadii ka dhacday Itoobiya. Si kastaba ahaatee, marmarsiyo xooggan ayaa iminka soo socdo. Haddii ay marmarsiyadaasi keenaan, xisbiga maxay yeelayaan? Sidoo kale warar hoose ayaan helayno ayaa sheegaya in madasha xisbiyada qaran ee kulan ay ka leeyihiin xaaladda dalka iyo sida ay yeelayaan haddii ay xukuumadda ay qorsheynayso muddo kororsi, maadaama xalay ay shirayeen guddigii madaxweyne Farmaajo iyo filla Soomaaliyana ay jilbaha iskula duraan, islamarkaasina ay rabaan saaxiibkooda meesha u qaaday inay qaadaan. Soomaaliya ayaa laga helay kiisas aan aad u sii farbadneen oo ilaa 3 cudur ah oo caabuqa 19, kaas oo sababi oo la rabo in sabab loogu dhigo islamarkaasina dowladda ay dib u dhigto doorashada 2020-ka, taas oo muddo badan ay ka digayeen xisbiyada mucaaradka, islamarkaasna isxagxag badan oo jiray. Hase ahaatee, hanjabaadyo media hal isu marsiyay qaar ka mid ah dalalka deriska ayaa dib u dhigay sidaan hor u sheegnaba oo qabsoomidda doorashadaasi sheegay inaan la qaban karin xilli oo caabuqa adduunka sii faafaya. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta calan sida media ayaa sii kaashanaysa wararkeeda hoose, islamarkaasina soo gudbinaysa wixii warar kusoo kordha. Hase ahaatee, isha ayaan ku haynaynaa guddiga qaranka ee doorashooyinka ee Xalima Yaray inay warmurtiyad soo saaraan. Filla Soomaaliya iyo xisbiya madasha qaran ayaa ayagana ballansan warka ugu horreeya marka uu kasoo yeero filla Soomaaliya ayagana waxay yeeli lahaayeen. Fadlan nala joog. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya ayaa si degdeg ugu hadlay geeridii naxdinta lahayd ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cadde. Ra-iisul xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay Allah u naxariistay geeridii saaga ku timid Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee kumeelgaarka, kaas oo ku dhintay dalkaas Ingiriiska islamarkaasna u dhintay caabuqa 19 ee adduunyada halkeeyay. Khayre ayaa marka hore ka tacsiiday ama tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay marxuumka geeriyooday oo caabuqa cudurkan u geeriyooday. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa marxuumka alle ugu baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa islamarkaasina u dambi dhaafo. Waxaan tacsi u diray, ayuu yiri, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuuma Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London ee dalkaas Ingiriiska. Waxaan alle ugu baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii uu samir iyo iimaanna ka siiyay, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Nuur Cadde waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha bishii November ee sanadii 2017-dii, xilligaasi uu dowladda kumeelgaadka fadhigeedu ahaa magaalada Baydhabo. Marxuumka ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare ahaa tan iyo 2009-kii ka hor, wuxuuna muddo dheer madax ka ahaa ururka bisha cas ee Soomaaliya. Haddaba haddii aan taariikhdiisa dul marno, Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Xuseen Nuur Cadde oo magac dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed waxa uu dhashay 16-kii Febraayo sanadii 1937-dii, waana ra-iisul wasaarihii 12-aad ee taariikhda Soomaaliya soo maray. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu shaqadiisii ugu horreeyay uu qabtay ka bilaabay qeyb kastamka oo uu sargaal ka noqday sanadkii 1988-dii, laba sano ka hor madax bannaanidii Soomaaliya, waxaana uu ka mid noqday saraakiisha booliiska caalamiga ah ee Interpol. Sida warbixinta lagu sheegay, tababar ciidan oo dibadda ah waxa uu u diray madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre kadib markii soo dhammaystay waxa uu daraaseeyay kulliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo iskuul lagu magacaabo Fiscal Law oo ku yaalla magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga.
waxa uu noqday qareen kolkii ay dhacday dowladdii kacaankii ee 1991 dalkeena uu burburay burbur galay. Waxa uu noqday xoghayaha guud ee ururka bisha cas ee ummadda Soomaaliyeed 22-kii Noofeembar sanadii 2017-dii madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee lagu soo dhisay Kenya Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cade kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii Cali Maxamed Geedi 29-kii Oktoobar isla sanadkaasi. Marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cade markii uu codka kalsoonida ka helay baarlamaanka kumeelgaarkii ahaa waxa uu waqti kooban kadib ku dhawaaqay xukuumad ka kooban 73 xubnood 31 wasiir 11 wasiir dowle iyo 31 wasiir ku-xigeen ayaa yidhi 17-dii December waxa uu isbeddel lagu yeeray xukuumaddii ka koobneed 73-da uu ka sameeyey waxaana uu magacaabay xukuumadda cusub oo lagu soo koobay 17 wasiir 5 wasiir ku-xigeen iyo shaqsiyaad ka baxsan baarlamaanka xilligaasi. Allaha u naxariistee marxuumka 10-kii Janaayo waxa uu wasiirada cusub waxaa ansixiyeen baarlamaankii kadib markii loo codeeyey oo codeyn loo sameeyey kalsoonida lagu siiyey 223 cod waxaana kasoo horjeestay 5 xildhibaan iyo 2 mudane oo ka aamusay. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cade allaha u naxariista waxa udub dhexaad u noqday wadahadaladii dhexmaray dowladda kumeelgaarka iyo garab ka mid ahaa maxaakimtii ee saldhigtay Jabuuti waxaana ugu dambeyntii la dhisay baarlamaan ka kooban 3 dhinac oo kala ahaa dowladdii kumeelgaarka ahayd maxkamadaha iyo dadka dhaqdhaqaaqa dhaqdhaqaaqa bulshada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha uu qabtay sanadii 2007-dii waxa uu baneeyey sanadii 2009-kii kadib markii Jabuuti lagu doortay madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo isna ra-iisul wasaare muddo kadib magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Allaha u naxariistee, halkaas ayaan ku soo koobaynaa waxaana tacsi u dirayna ummadda Soomaaliyeed gebigoodba. Dhinaca kale, Soomaaliya oo laga cafiyey lacag ka badan 1,400,000 oo dollarka Mareykanka kadib war saaka kasoo yeeray wasiirka wasiir Bayle waa farxad aad u weyn, ayaa la yiri shir aan shir qaatay ku dhawaad 10 saacadood oo mareegta internetka ah looga yaqaano video conference oo ku dhexmaray mas-uuliyiinta u hogaamiya wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo wakiilo ka socday dalalka ku bahoobay Paris Club ayaa looga wada hadlay muhiimadda ay xilligani Soomaaliya u leedahay in dalalka ay ku midaysan yihiin Paris Club ay Soomaaliya ka cafiyaan deymihii lagu lahaa islamarkaasina 1 bilyan in ka badan iyo 400,000 dollarka Mareykanka. Wadamada ku bahoobay naadiga Paris Club ayaa ku bogaadiyey Soomaaliya in ay soo gaarto heerka go'aanka qaadashada iyadoo ka mid ah dalalka saboolka ah ee lagu leeyahay deymaha faraha badan ee samata bixinta loo maro hanaanka loo soo gaabiyo HIBC, ayaa la yiri war saxaafadeed ka soo baxay dalka Paris Club ama dalalka ku bahoobay Paris Club ayaa lagu sheegay in dalada ay sameysay Soomaaliya ay ku hogaamisay in Soomaaliya ay ka cafisay lacag dhan 1.4 milyan oo dollarka Mareykanka, taas oo guulo weyn ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, ayuu yiri wasiir Bayle. Go'aanka ka soo baxay wadamada ku bahoobay Paris Club oo dalkeena loogu cafiyay lacag dhan 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka ah mid ka mid ahayd deymaha lagu lahaa Soomaaliya, aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waan uga mahadcelinayaa tallaabadaasi oo ay qaadeen Paris Club, waxaana ka rajaynayaa inta dhiman ay naga cafin doonaan. Taasi waxaa yiri wasiir maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Dalalka Jarmalka, Biljamka, Denmark, Faransiiska, Talyaaniga, Jabaan, Netherland, Norwayn, dalweynaha Ruushka, Spain, Ingiriiska, Mareykanka iyo dalal kale oo ka mid ah naadiga Paris Club ayaa goobjoog ahaa shirkaasi, iyagoona ay ku weheliyaan wakiilo ka socday dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay hay-adda lacagta adduunka IMF. Tallaabadani ay qaadeen dalalka ku midaysan Paris Club iyadoo daba socota todobaad ka hor markii hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Bankiga Adduunka iyo Bankiga Horumarinta Afrika ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay ka saamaxeen malaayiin dollar oo lagu lahaa, islamarkaasina guulo waaweyn ay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka wasiir Bayle, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhabarka u xirtay in deynta laga cafiyo Soomaaliya, islamarkaasina Soomaaliya ay deyn qaadan karto, islamarkaasina heli karto malaayiin dollar ama malaayiin dollar oo lagu maalgashto, islamarkaasina imaan karaan shirkadaha ugu waaweyn adduunka oo halkaasi dhaqaale ay ka samayn karaan.
dadka daraasaya dhaqaalaha iyo horumarka wadamada ayaa waxa ay leeyihiin Soomaaliya haddii deymaha laga caafiyo muhiimadda u gaar ah ayaa waxay tahay dalka inay imaan karaan ajaanibta iyo ganacsatada iyo wadamada adduunka ugu qanisan islamarkaasina dhaqaale gasho karaan. Ma aha keliya adiga inay dhaqaale ka raadiyaan ee waa aan wada faa'iidaysano, mar haddii shirkadda biraha samayso kala tusaale laga furo dalka Soomaaliya, waxaa halkaasi shaqo ka helaya kumanaan shacab ah islamarkaasina biraha lagu iibinayo wadamada dariska ah iyo gudaha dalka. Taasi ayaa keenaysa in dalka uu horumaro markii shirkada caalami ah ay gudaha dalka ka furtaan. Si kastaba ahaatee, waa guul usoo hoyatay mucaarad iyo muxaafid, caruur iyo waayeelba ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo socda 100 ka 200 oo sano inta adduunyada ay jirto ama Soomaaliya ay jirtaba.